Indeed, I did. قرار ما تجا كرون الله قد لها بوندر كلال نقبش دات كوجيغ حناق سو قريو إذا إي بلوغ أو مركان لما بلوغ أكو دح جرتا أقو ما أنا إمو داو عرونس أصبحنا أصبح الملك لله. أولا سلام عليكم، ثانيا سلام عليكم، ثالثا سلام الله عليكم جميعا، من مغرب إلى المغشط صومالية أنت سماها جال. وابا قبل فنانة ده هذا الكيدان كهلاي كالي لابا إذن سلام ورهي ده هاي مبربري ذن أيان تان عايدة كو هستاري وكو هستاتي عاي هيدا إيجي دي جنتا إيه ورم سيتين مصانا باتك عذن داتك أستريلي يقولون قارة ساعة إيجو هوري لايك ميشك سو قوري ميل بونك واتس أب واتس أب شال الزب أعد الزب وذا دد sorry sorry دولي ما ديدا بلا بتي فقبت كاسكات كاست جنيه جا ماشي سجدة جا إيد القاتة سيتهن في عندهن each and every one I miss you all the you know insultive people and all the lovers equally وايد نجعله you know what I realize طخن إن أنا لعينة وجه درع لعين دتك بيجي حناقصو أركو أنا وأكو حناقصنا أوكي وأكو أركي برشو ونكسن قوفك قليل لكن هدو سيتهين سيتهين الله وررت صفي ديني وحيس انت كبحض عيان تان هرتا I mean each and everyone وعدين حسي yeah don't get me wrong كل إلاب عدين سلام كل إلاب no discrimination on my end equally I love you all the haters all the lovers and in between وحا هرت واسنا نوبري أنيقة وحنشوفا مالين أحدات إذن كان سبت يا إذن شذن هدا مجرد وساعتين شذن أرد ورالي هذا إجر هالي هذا عاش بيل موسى واقو سلامة إن أذكر عبد النستح واقو سلامة each and everyone in habred de adunku ugu jeclaa falastiin abd rahman salaam allah idin ku taal kulligin kulligin falhad mahmuda falhadeedi am alhamdulillah alf mi'ad marra wasana wadka salaadi adkarti wasoka la tur alhamdulillah ilahi wa in ma'i ilahi go naxan each and everyone salaam allah idin ku taal ya akhi I mean dadna waa arka dadna ma arka hadhow discrimination majriya meeshan raaliiga noqdo maalin kastaan ka cudur daarta I love you each and everyone horta gabdha yaryaa ar oo jeclahay iyo wiilal yaryaa ro akhlaaq laha hele youth kamaanta masha Allah tabaarakallah masha Allah tabaarakallah so what I realize is waa ku dhalay soo raac horta ma jirto waxa jira caruuro aan nasiib u yeelanin labadooda waalid inayna soo korinin haddana misana rafaadku soo koray misana uquuba laga galay whatever ani I don't know situation kina soo saakay waxaan go'aan ku gaaray qof i caayo iyo qof aan i caynin ilaahay wajigiis inaa idinku cafiyo sababtoo ah ani waxa mar walba ii fiican mar walba waxaa nafteeda caafimaad ay u tahay dadka i caayo waxaas dhaha maybe waa ku dhibsanayaan iska xir wajiga dadka xanaaq soo qor iska xir wajigiye yeen kugu sii dambaabin balaka hadda I realize xanaaq xanaaq ani meeshaan soo fariista hadday dib kugu tahay ka bax hadda rabtid ku jir xabasho xor sa aniga xor u ahaa adi xor u tahay laakiin waxa ay sheeyda qof aan nafteeda wax u dhimin haye waa bilaabata miya how many times do I have to tell you don't call me if I don't know you I mean, do you, ma doobaa dawaaya tan doobisa waaye
وانا هاي صاوي عن هدينا نسقرنين بليز I'm sick of it بحا إيشيغي أو أن عاي أن هدو شو كان سيغي مركي لديد يئينا ناك عدا شاكع سبا لعدا شال انقلب ورب العز ورب العز ويلقين معركتان أديك ساعد استجابد أو سومالي لقاسو وعلو عاينا نايا نايا استبرت يهي نيكيغي إيداف أجيب بابا أقب إنا نموبا أنيق نين أوكر عاي مغل الجر إيه سانتي مولا قد قل مضح شابيلا لفتا أروي أروي أده أنيقا ها نايا نيكا مدن بحيسكو سوا عنين إيا أده فيري أده هورت تشك go back aku dah raad arori diba logo ma noqdaa la la kaadi hadu aku dah ninka telefoonkiisa ah haysatid eeg aku dah how many times aanan ka qabanin eeg waxa uu soo qoray iyo waxa calaacalku u leeyahay codkiisa dhageyso jawaabteedana dhageyso alla naag nina wale now I give mama million credit wallahi gabad aanay harto boqol jeer idin sheega mama million waa smart I know she is smart شان اي طوان نين انت الشيخ هور فريسيت مع سلام ما دهينو اي با اغو قبوا اني ايد ماشا سكودا فنا ايدين شيغا حال نينا اي ديبا انيغا ايغا دنوا اي ديبلوشنا كسوق هذا that's the difference between me and her وادو دوبا هوراي او اخري قذالا او اخري ان اي ان اصو بحس اف سومالي او اخري نين قلالك اخري هوراك اخري يس بلاري نين حمان معهن ابورتا سيدا مركا ناغي محا اسكو ديبي محا اسكو ديبي نينك ما جعشا أدو القاض سنين ومنين اسك الصبر جنة قلي بري مدي دي كجوك أتكيسو سيدين عني إنا وكر قعب لكن ما أنت لنا على على وأوينا على نين إسلامي وركا إلمها أود شاكون حريس وير you really think ماذا إلمها دل إنو أون حريسنا هاي هي أبا هداي هشيد هورو دف أنا لك هل ماذا إذي شيغا عرورة هاي ريرك sida gogorod elastic ah oo noqdo war qofka markuu ku dhaho ana horta okay todobaatan ma jiri laakin da the reason aan todobaatan u jiro waxa waa inta ka hadla ani aqliyana ka hadla ila qof waxa ahay dibadda ku noolayd mostly of her life experience leh qof weyn ah mature ah 25 sano plus 2 years halka 27 sano wadankaygii hooyo ka soo maqana ilma adaryalo maxaanan arkinba maxaanan ba arkin ba aad islaadaha adigu maanta waad isoo kordhinay markaad tuuladii Soomaaliya ba joogayo wifi ga ba igu yaray sawac kan inta ila jooga ma waca idinka inta idin kula jiro marka i dadkii sawac waxa dhaawahay waa bilaabatumiya as soon life kale arko qiririririr way ogiinana qabinin qiririririr hatta hadan life ku jiri hadan ku jir magacan fiirna abukar gacan ma raacay may hani abukar miya may mona miya may ilma ayaydu ahmiya ilma yegmiya sheeko waa xirantaa ana iga soo go'day has nothing personal wax oo olada idin qabo male it's just like adane dambi uu soo doonanaya anigana inaan dambobo madaxayga erra ku taala diyaar uma ihi marka dadkiina meesha inta soo gala fiirsada ee igu eedeeya maxay u soo fariisataa dambi waay adiga fiirsanaya ayaa ku xalaalay nafta horta ma weydiis ila iska hadalka walaahay it's just sad waay aniga sababti waqtiga aan dhashay aan waxa nasiib u yeeshay inuu live jiro waqtiga aan dhashaa waxa nasiib u yeeshay inaan wanaag idin sheego waqtigan dhashaa waxa nasiib u yeeshay inaan aabay hooyada imaalgeliyaan waqtigan dhashaa ilaahay wuxuu nasiib ii siiyay inaan wax yar idin ka cilmi badanaha taa dambi ma aha taa faan ma aha taa maxaan ku rahdaaya dhibaateyn ma aha war wax kasta wanaag ah xumaan haddaa u roganayso ani ma ku caafimaad siin karo caafimaad kintu ka yimaada ma taqaana adiga inaa aamintid inaadan jiranayn adu haddaad aaminsantaha inaad jirantahay adu haddaa aaminsantaha hadalkii la sheegaba inuu adiga lagaa waday that's waxaa la dhaha cuqdad nafsiya la dhaha carabiga cuqdad nafsiya la dhaha aniga ma kuugu ridin I'm sorry inaad qabtid gabdhaha yaryarkee meelaha ka caytamaya ee magacyada tirada badan duca qabto habartaan hadda habar soo imalid in 20 years time adaa habar noqonay and then what
How would you feel adiga ana horta weli qof iga weyn intan meel inta u fariistay qabababababa ma ayn unless aniga qofka iga gardaran alle lahayn aan ka arsado shay waxa ka yaalo in maxaan ku raadahay sharci sababto ah aan u sameeynaa waa ka aamsi karaa obviously sababto aan u sameeynaa waxaan rabaa inuu dareemo qofkan waxa uu sameeynaa inay qaldan tahay it's not like benefit inaa ka helaa inaa lacag helaa ka aamasna ha u jawaabina waxayna iiga sameyn lahayn alugleya adiga samee aanu haddaan waagi asxaabaha dhashay ilaahay do you guys think inaas baran lahayn hadda cirkaa laygu hen lahaa malaa'iga layga dhigi lahaa waxaad ka damqanaysa dhiiga qabtaa dhiiga qabaa and I'm talking about veinka kan ku socdayaahe dadkiina jirano maskaxda ka jiran allah idin caafiyeen maxaan ku raadaya jir damqanaya qabtaa oo markii saa loo qala xanuunsanaya waan xanuunsadaa war inta dhibsanaysan dhibsadaa hooyadayan ahay habreertayan ahay eedadayan ahay walaashayan ahay gabar soomaaliyeeda ahay adu markaadi hadaad caafimaadayso maanta kabacdi icaaya anaa diyaar u ah sababtoo ah weli ma arkin inta meel afar qof soo fariisato doqon laga sheekeynayo inaan dirac dirac dhasho ahayan ogaad you know how I know inaan dirac dirac dhasho ah hal habeenaan dhahay aayadda ilaahay waxay tiri naagihiina nimanka jannada cagaha rays magaartida loo dhigay hadda tii laygu dhigay ilama youtube lay geliyo tush tash aniga ba iga wada tush tash alla aniga ba iga had usa saa adiga kaaga hadla noloshaydaba ma ogeyn inaa jirtid war nimankiina ilaaha yiri war aniga sacuudiga laygu guursaday habeen iimaan xadiid waxaan ahayn ma daawan jiran because of that aan idinkaga akhlaaq dawanahay because of that aydin kaga maskax weynahay because of nasiibkayga aa sida ilaahay ka yeelay marka walaale ii walaalo markan wanaag ku soo wacay markan kula hadlaa ku dhaho isna inaan ku nabcanahay is just ma la ii kaa banayn maxaa dambi marka adig kula soo doo salaadeeda maxaa ii dhaafina aniga aa cirka loogu celina that's all war guriga keligay deganaa banaankaasa intaa fariista idin sheekeeya aniga mi idin aqaano wanaaga idinkala hadla caqligayga ku gaaray intaan habar dooriya qabooy heblaa idri ceediyey hebla xalal soo dhigiyey banaanka la soo maxaa iiga jira tee eeda qaadi la ah nin oo tiisa qaadi la ya tuur dheer tu kale probleem kale ma rabi inaan xaliyo ma rabi ciyow inaan duqoobo aqligayga ku gaar I don't wanna know anything I don't wanna know you it's not like nothing inaan ku nabcanahay I swear to god xidid nacayb ma qabo wax iga naxariis badan wallahi ilaah hadduu abuur halii labawa qofka markaan si xun ula hadla xataa habeenkii oo dhan ku noqnoqon alla haddaa saas dhihi lahayne alla hadda qofkii haddana ku noqon waxaan leeyahy walaalo ama walaale iyo cafi dantayda ah caafimaadkayga iigu jiro laakiin haddii wax wanaag ah ku weyse xumaan ku heli kartid do you really think soomaali inay dunsanaan lahayd wax kasta wanaagaa lagu raadiyaa wax kasta wax kasta wanaagaa lagu raadiyaa barya allaha ka dhigo ilaahay barya ilaahay markaasoo naga xishoonaya استغفر الله واتوب اليك بدي سوماليه war kalmad kala baha ku hadlina waaga markuu bari ila qoraxda ka dhacdo isku day markaad xasuusto erayga astaghfir la watoobi ilayka dhe ilaahay waaqifo wa ku soo noqday dhe ilaahay wuu ku cafin quraankiisu ku sheegay how easy it is to be in jannah iyo how hard you guys make on your life I cannot comprehend somebody that I have never met I will not go on your wall time I will not write you unless you are Edna, unless you are Habrita Ubax, unless... Gabla yaryaraan ku kalsoona meeshaan ina man yaryaraan isnaqaano waxa rabna isdhihi karno. I don't go around people. I just don't do that. Qofka wuxuu dhibsado dadka kuma sameeyo. Marka caruurihiina yararka kal ilaaba idin jeclahay. Iska keecaaya haddii caafimaad idin tahay. Sometimes frustrationka maybe ku haya iga bax. Noloshaada inta kaa bugta ma aragta igu caafimaad siiso. Cafi iyo masaamax hor allii habeenka aqr. Because... wuxuu yiri ninki dhagax abgaal wuxuu yiri dhagax taawo ama tuutuuji dareen waa ka dhagax because wax ma isbedelaa qofka markuu inta ka adag yahay aseena nolosha u dhug uuna u nugleen inuu wax kasta dhici karo inuu wax kasta qadar allahu maa shaa faa'ita amarullah inay tahay inaan saacadda kula hadla inay qorantahay haddaadan garanayn there is nothing me and you combined we can do and we cannot agree aniga markay dembi ii tahay inaan soo fariisto adiga ifiirsanaya caynayana dembi waaye sababtoo ah adi xasanadaada aan qaadanaya aqro laguma banayn ilaahay adduunkiisa inaa caysid gaal iyo islaan iyo jewish iyo buddhist iyo kristaan
laguma baneen lisankaada inaad qof kale ku maqto laguma baneen inaad xoog aad leedahay dadka u sheegato laguma baneen inaad maxan ku raahday maala yaani ku hadasho haddaan wax qeyr la ku hadin nabiga kaleey salaatu sallam hadalkaasan wuxuu dhaa sadaqo warqasalka waxa lagu yiri sadaqo afki ina yuu imaanti si qosol afki gooynaad qosolkee diba ku qabta masuurkee diba ku qabta wax kasta diba ku qabta naftaada waydi ma kuwacanin ee imaan kuma dhihin ee daawo kuma dhihin isoo arag kuma dhihin ee dalbo kuma dhihin nothing adaa marka hore baryooto ma inaad ereyga caliso inay abhabaryare eedoy haddana hadhow adaa miraf lagugu dhahaa laba jaarab aan waxaan taagnaa mulki cadde miskiintii jareertii boon dheer ku dhalatay 70 jir aa sheegnaa because inta idinka weynaa I'm sorry it is what it is alxamdulilah alshukru lilah almulku lilah axmaduka ya rab وأشكرك أعوذ بكلمات الله التامات من كل شر ما خلقت أعوذ بكلمات الله التامات من كل شر ما خلقت أعوذ بكلمات الله التامات من كل شر ما خلقت يا رب أرحمنا إلهنا نحرس صومالي دانا أدونك وانا لنا وحبرش مهين ودن لسنا نكون نقلنا مهين ويلي والد اسمها يان نيني ناكتي اسمها يان لابا إسلا دالتي laba guriyo kala jeeda lagu jira caruurihii la soo makaansanay wallahi thumma wallahi I know inaan washiga ku jirno because into quraanka dhahay ad adee oo arkaa life oo arkaa that's why tusbah oh my god tusbah uqad marka waa idin barya garkii gondaha idin heesta habariyaalo ee diyaalo okay todobaatan majri okay guilt by association wa hawaay todobaatan majri todobaatan maskaxdan ka jira an ka wada maybe you guys didn't see ilkihi ma arki markan qosla todobaatan saa ilkaha ilkahan hadan todobaatan gaar eesan ahadana ilahay awood laha ma hadale maybe run leya ah maybe inta soo ilahay iga abaal marinaa ani bentu kuma kaftamo benku ma sheegayo qof aanan u dul qaadan kar ma dhigi kari I cannot do that mana kula hadlayo wax macna an nolosheedu u sameeyneysid ma arko thus far laakin qof iga aqli badan marka arko alayle wala saaxiibaa because aqliyan wuu weynaynaa hayraada ha weynaadiya no discrimination ma dhaho qofkan waa yar yahay la saaxiibin gabdho badan iyo wiilal yar yar badan aan saaxiiban ku nahay facebook over 1000 human being but they are my closest friend they know me when I say something they know qalad mu fahmaayaan so idinkana waa idin tuuga garka jilbaha idin heesta meeshi ribtiin igili laakiin yoomidiin ogo wareba salaad laga asmaxayo aniga min qeyr idni hadda waxa ani leeyahay qaadato ama masuura ani leeyahay igu kabto ama masuura aniga leeyahay aad sheegato ama masuura aniga leeyahay dadku shukaansata nini naag no discrimination here maalinta ilaahay la hortaagan yahay malaa'igii waa garbihiina waxa saaran ku xisaabtan qofkii oo aanan arkin oo aanan ku caayin ee aanan ku ciqaabin ee aanan ku cadaabin ee aanan waalidka ku gafin ee aanan naftaada xun iyo san ku yeelin ee aad saafarahaada nijaasada leh aad u soo qorayso maalinka ilaahay la hortaagan yahay haddaad qaan gaartaa ilaahay ilaahay wuu ku xisaabin marka ixsab nafsakum min qeyr ma xasab yacni xadda qeyrkum intaydan qof kale xisaabin naftaada xisaab naftaada maxaad u awoodaa maanta haddaad xanuunsato naftaada maxaad u awoodaa maanta haddaad dhimato maxaad alla la hortegi oo akhlaaq ah maxaa nasabnimo ah maxaa xasabnimo ah maxaa owlaadaada u samaysay maxaa qabad naftaada maxaad u qabatay ani naftayda waan celiyey as much as I can when ali markan idin leeyahay waan celiyo habartan video soo firisanaysa movie daawata ee Somali channel habartan saayelaysa adiga ya ku baneeyay ayade lagu xalaaleeyay sheekh ee sharif wa ku wa life this is the modern era quraanka ku taala muwasalat quraanka ku taala ya akhi quraankina ma haysan scientificalina ma haysan ilmaha yar yar kanaga dayacma ee dibadda ee dalkaba aan maxan ku raahdaa maanta Soomaaliga saaniga u qori karin my heart goes to you wallahi my heart goes to you iyo dhurufta soo marteen laakiin waa ka xumaha waa ka xumahay naag weyn ku dhali karta ee adan waligaa nolosha meel aad ku nafsanayso ku nafsan doon inaad ku qalaawatood wax iskaga qorto irisaad wallahi aad baayan darro u tahay marka aniga waa idin jeclahay shala zaba aad washidna ma hane lafahiga ambris iyo canjeero iyo isku soo darsaday iyo zigni islaan saaxiibta quraanka isla barana xajka aadaysa talaadada I'm gonna be alone with the quran laki ilaahi la ii jeedo obviously meel dheeran gaarayaan because macalimadii aniga kaligay waa one on one
maybe haddii dadka la imaadaan we will see guriga marka waa idin duceyna anigana faatixa fajaq iyo soomar subax kasta markaan duceysanayo waxaan dhahayaa rabbi ilaahay ummadaada igu cafi idinkana ii cafiya qofkii isdhahay cadeebool gana dheer baaci gana dheer ganaha dadka suratay nothing personal is just like ha isoo gardaraysan ma ku cafinaani sabarne haddaan sabar leeyahay marka hore ilaahay malaa'igu iga dhigi lahaa adoona ah adoon ilaahay ah marka markaad igu gafto times marka aniga dadka aan masuuradooda intaan soo qaado oo aan public soo dhigo ya waa wax maskaxdeeda ka weynaatay wax maskaxdeeda ka weynaatay waa bani aadan soomaaliya ku nool ee habeen iyo maalin isoo waca anoo shaqo ku lahayn shalay oo alla ilaahaygii abuurtay malkamoodkayga waa tisakankan la idin idinkoo ii jeeda waataan dhinta oon go'a ninaanan ninnimo u hayn ninnimo u haynin la iga dheh af soomaaliga de sorry guys my poor somali it's really ridiculous markuu afkayga soo dhaafa aniga xataa yaqiiq soo daraali noqdo ninaanan ogeyn ee soomaaliya ku nool ee ugaas wareba sheegta ee habeenii maalin siduu ii soo wacay oo ilaahay markhaati iga yahay dad ayagu ila joogaan inta isoo aan yah ii kax ku dhaho ayuun baa shale naag intay iga qabatay isoo cayday markay iyadu cayda soo dhaaftay ay qaladkeeda ogaatay xitir walaale raalli ahow waay marka hore maa dhahday walaale maxaad ahayd ma hooyadiisaa tahay ma walaashiisaa tahay ma eedadiisaa tahay see wax idiin dhex mareen markaad aniga ii caayayso adoo soomaaliya jooga nolol oo aadan weligaa filin iga daawane calaa nin xun aad naag u qasaarine nin ee subxaana rabbi watacaala afar u baniyay ayaad naag u caayaysa alla aniga wallaahi ninkii ilmaha iga dhala dulqaaduu lahaa sa aanu ihaayay ilmihayga oh my god thank god ina ciyo aroosi 85 jinjiniyaashaan hadda waqtigooda daa soo gaari lahaa mar horaa maba guursan lahayn oo malayna aniga gabarnimaan ku weynaan lahaa nin horow akhri gadaalka akhri aan naag islaameed intaa u wacda u cayne never wuu ila guursaday iyadii isagii naagtiisii ilmihiisaa isku biilay ii ilmahayga obviously waa ii haysa duca qabtada iyadana because that's how life is waa soo dhoofay ninkii soomaaliya jooga muxuu sameynaa marka ilmaha ma dhimanin aniga waa noolah he has to marry another woman naagahan meesha iga caaya maalin walba haddii ayadii lala guursan lahaa war aan haddii layla guursada ayadan lacag keligeed u diri jiray xoolo ilaa xoolahooda kala jiran ma ninkayga ilmuhu u dhalay am xaaramiya iyo etoobiyaan firkiisii farciisaa badanaaye big frikin deal beentay naftooda u sheegan wallaahi billaahi hadduu naag ila guursada naa inta lagula guursado aa weliba guriga kaasoo horjeeda soo dejina cambaro nambarkaaga xajiso nambarkaaga xajiso caadi iska dhig weligeed la isla guursanaa weligeed maxaa isku waalaysiin marka naagtan isoo wacda imaagta marka dambena ee tiri raalli ahaa oo haddaan akhrista masajidiisa dhagaheeda ku dhibicsata inaan dhahaa aniga nin soomaali iyo baadiyo joogo isuma quuro dhagaheeda beenlo waxaa la yidhi qof dhintay qof maqanu markaati u qabsada masajidu waa ku haayaan ku dhadu dhinaciisa ka daliid garay anaa kuusoo forward garayna hubsiima halgeelaa la siista ayro gabanan gabare soomaaliya nololka joogta waxaan ku dhahay dhulka dhabdheh naag tusbaxeeda waxaaba ciil iga hayaan ku dhaha waxaa iga soo dhex gasha saacadda istijaabada waana runtay because saacaddaas jimco iyo casr you guys never see me in live tv never ever ilaahay warlaqo igama dhiga I just like inaan ducaysto sallallahu wabaarak caleh waana maali wa maali nin wa are you crazy I haven't been to the freaking Somali 27 years. What am I supposed to do with Ugas Faker? Ugas my rear end. What the hell? And then he leaves his own mobile and then she says like Naya, istibirid yahay. Ni gamar daba soo wacanin. What the hell are you on about it? I'm thinking. Na ada istibirid ku dhaan noloshana xagga ka joogtide. Abkeed bari jira baraawgi. Ayadoo kuleedkii absan ama soo degatay tir abaa iga raalli ahaa waa fududaade da yaa inta dhan oo ooyin ma horka bilaabay adigu hubsanaysa nin miya naag miya mukulaal miya ay miya what the hell hubsimo laba liq proof check don't just asoo ma tagin what are you mukulaal
حتى سيدا نينكي إنو ناقو عاي هادو عينو إنا دكتورة دي سأهي ما خصب ميا نينك هادو ناقو عاي إنو ناقو عاي ورهاو عمانا أنا الله فدي ألسوي عجراء دقي سجراء دي جرئي دار تلفن أخلي كي أكو غار because at the end of the day بنانك مركو إستاقو وعانا ما حا إسكوالا إنتو إلو جوغو نينكي يا مركو بحا تاتا what the hell نينا إسكوالا ميا are you cray نبيك أعزم وأشرف أنا قال لك قرصة نكتس أسي شيء جدير are you really weird or you just wanna act like Kim Kardashian ناقي هنا دي بدل لك هنا واري هذا هي وحمدين شيء قاعد I wish I was نين مال ديك ردم بواي لك وحمدين شيء قاعد أنت ناقل اللي دين قرصة ذا أو ويلي بقى المها مركز صوت ترتاد مسيرة نكت لود ديبو عيرت مقالة إسك علني سوق جلسة مركز هذا علي نهينين عمر نهينين عاش نهينين نلان حياتك كلب كجلسة في اللي دكانه يصير صعدن ساس كوسا مراي في اللي دكانه كل حق كسر صعدن ساس كوسا مراي جبرة نين هدوك قبل الحمد لله شكر الملك لله ده وح كستو كوسا ما يدل قاضة والد عس والد عسيال كل حصو وعن إن أنا بروبلم كذا هنوس وشيجن وحس حرام قد عواني نكتي سك هذا شو ناقها صوب حي الدكان ماذا جلبها دتك أقول يا معركت Do you really think she cares about you? She has more shit than you. She's just keeping deep within. You bloody idiots. Therapy ba adaya consulate. What therapy? War la barag asunatuka wa hada ilaha kan iso hanuni. Hadis ku so hanuni arag. Hadis ku so hanuni wa in udul qada. Hada udul qada qabin sida mulka aw kar malki istag wa hada tu fi tahlil nan. Other than that, you guys, you know, deal with your shit. ولكن هناك سومالي جوكت هناك أستراليا وأجدا والله مر كان دب أتري نمبر هذا ويساوى أنك قبوا I think it was like 12 or 13 times وأنك قبوا check yourself أكون أبا أنت هذا يساوى عين رالي نكون نقع عين مر كان رالي أو سامي ذكر لو حنكون ده بودين هو بسمع على السيستا فير يا كده نجيسو حدود إن عز ورهر وحن ده هي سد حن الله الله إيه قاده بل نك هدن كهون قريه أعن كوير وهذا الله دعوة دوب دقيسهم كوير دقيها جا سلادو على موبايلك كتجمع فيرنا so good luck أكو ده هيدا I wasn't the first one and I'm not gonna be the last one لكن سوماليا جوكت أستراليا جوجا إيش عينه for what reason ما بقى أنا بوجاس كي وجاس يالو what the hell وجاس ما يرين ور أنا وجاس هذا أنا الله بحاي شريفة عن القناة وجاس ما يرين أعوذ بالله من شدام رجيم The more ugas, the more shit ushakto, you better run away, girl. Far out! Run! Sidi mhakut hai ishak movie gi en. Forrest Gump, run! Shit, you ugas, you sultan. Damakash gabare, orot, orot. Rar abaha farisan. Skasi ar. Shit, my, migi isi. What the hell? The more knowledge they have, the more damage they do. Sorry, yaqof ki qaslai. Al soqar. وقاس كله ابت كي الله ما ارك ابه حج كنت تقول لي سو حاجه بكره الله ما ارك بكره قال له شي غنجر دت كان ايك اس امانه ان كدهو حبرتي ادق انت انا اني ايق عمل القضاب اي سبع دعوه حج يد بان هيو بقرح بان هيو بلبل بان هيو انا انده هيس لكن ميغي دغيسني سينو اوكتا بون دير جرير كو دلاتيو لو كوس كوسنو يا بويس انا اها واوكتين وحقنا اللي يدري جرها وريها مرنا أبتياش جوريس بويس إلا أي حدا بويس أجوري عن بويس كع مرك عادي إسكت دي كلو كربنا نيمكن سلد عاي هبين بقف أنت يسوى ده أوجه مال إنجليين يعني أيجي إلا يسوقنا guys calm your horses down يا عاي جعلوا إن نار نيمة أودت جنة نيمة أودت أبهي هاي ده دعي قد أنت ويل شيء ده عد أتكي محمد يا مصطفى يا أحمد عد أتكي أراد عيونه فاتح فجأة إيه مرة بكاس محافظين وان What are you gonna do now? Jump on mud now? فريين إن جاسة اللي إسوء عاي I still love you إنت حماها جعل I love you إنت سماها جعل I love you ناكت إسوء إدانتو The next one إسوء إدانتو سومالي عم إسوء إدانتو Timbuktu قبرة ويجيجي فيرسو مجدا أرق سانا كأه أنا دقئ أو تدوات نجرئ تكهلايا because walew kin haysta todoba tinjir ilka hansana wa turantahay chat ba untaban filaya
ها والله فرح بقى لقى هاي اتر ما مليون فرح لقى هاي ها فرح جاب يهو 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 عمرك اجرى فرح لقى قبنا ما انا فرانسيسك ما هو شقيه بورنوغرافيك ما كشقيه فرح لقى هنا حتى what the fuck is wrong with these people like mentality كا كهلا يا فرح لقى هاي انا كبا كعف صحينه انا كبا وح انا يسوي بنا صورتك هذه لايف كا حسابي ارق مقدارتها ماذا علم مقدارتها ماذا حديد مقدارتها ماذا أخلاق مقدارتها ماذا محاسوكي هيرت محاسوكي فور فايت يا سايد ويقل ترتيب إيقا بحانا وإذن جعلها والله ويجيك إلهي إيش أن أفر وان مئذن كساي لكن أنيك مجعلي محاكو دهاي معنى الدرق أو أنيك ساعد استجابة دي وليبو جايز قروب مالا يعني قددك تشيبك قددك وصوع واقي العكتة من المقل جرن dadka jiibka dadka lacagta la ku soo oo maxaan ku raadaa ayay maalay aniga aniga isoo raadsanaa haddan ba ku sheega don't call me hadan xun miya do not call me do I know you hell no are we related soqor meesha relative ka kanahay laakiin mal wa ka hela wa ku gaysta laba sano aanu ahay diida taas do you really think haddo lixdinkii iyo todobaatankii iyo sideetankii oo qabrigay qodan yahay qarraf ina ka dhageysanay haddan ba ku sheega maamada idin soo biidin sheega ana 13 jir n e n nin horow aqri gadaalka aqri nin wuxuu ku jecelay inta leenka ku jirta asi dhigays maana 15 kala parkin ugu jirto yarta caadi iska dhig somali iyo saudiga meesha joogtiin nimankiina haysta ma ahan waa idin baryaya isoo wicin aniga okay mid kala wad soo masari doontana ha soo Guys, I have to let you be. I know I talk too much because I have beautiful morning of Sunday to look forward and to keep reading Adhkarti Ilahi. Afi I masamah. Heblaya da dan baso misiru don telefon kiega iga sawwi'i ama aay. Negeiso. waana abuurisa ka horeysa koone dadka ceebtooda aanu ma hebeli hebelan ku dhahani dadka ceebtooda marka ayaga nacaynaa ceeb ma ahan hay ani marka lagu soo gafaayo anoona kir ii kal qof dhihino gurigeyga dhex fadhiyo tusbixeega haysto allah ay abuurta aan baryanayo marka la caynaa ceeb ma ahan anu waxaan la yaaba horta soomaalida say xaq u gooyaan ilaan diintaaba ku dhahaysa runta sheega what the hell is wrong with these people dadka ceebtooda astur Are you crazy? Somalia lagu soo ayna ceebta da astura. Are you crazy abowe? Saana ba shiiq lagu yahay aba waxa la iska dhigaya ab qof fiican. Qofka ceebtiisa astur. Aniga markii lagu soo gafay shala galab oo alle darti meesha u fadhi oo aan bayna al-asr maxaan ku raadaa wal maghrib meesha tusbixay iska heystay. Lagu soo qamaamay. Were you there? Soomaalidu waxay jeceshahay qofka laga gardaran yahay in la dhaho sabar. Qofka gardaranna la dhaho okay, that's fine. Look, deal with your shit ay soo waan aniga. Waxbana instant message ku waxba ay ugu soo qoreen. Hay ugu soo qorin waxba. Don't. Dulmi iyo husmi la wareegayaan. Bankiina fadhiyaan each and everyone they just like drama. ما قلت لا تكون من الذين ذكر أصبحنا أصبح الملك لله وراني ما عشان وإذن كجب حي قلوا إن قطرت إسكندر ساهيل ساهيل حتى كهرة إذن شيء يعني وحبها يدرن وحبها يوانن وحبها يسوى عنن did I ask you wanna hell to the effing no so go deal with your shit ده كعيب ترى أستر واه وحنون جنا ميا إسكندر ما تهين وار له هذا نعلا وجالس كتاله what the hell haddaba maxaan ku raadaa amirkayga si kicin si ceebtiisa astur soomaali haduu nolol ka joogo how dare aniga naag asaga aw inay isqabaan inay isla dhashaan inay wixii isku yihiin ilaa iyo hadda xataa ma aqaan ay iso caayda aniga qof aanan weligay filin ka daawan soo iso caaya why happy ku taa taas talaad ware hoy ninkaaga masajada iso qoray before I block you quit it qofka ceebtiisa astur
qofka qof weyn waay soo caynayo marka dambana raali ahaa u dhaha qofka qof weyn waay way u jeedaa ninkeeda inuu naag kala wacday qofka qof weyn waay ninay hoos jiifta obviously she is not a baby you bloody idiot wargarta siday taa u gooya that's why somali la degi la'dahay istibriyiin ganaha dhadheer leh asalaamu calaykum usabar usabar wuxuuna asaga suubin lahayn uu ku leeyahay samee